hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani xirsi cali xaaji xasan oo ku hadlayay afka labada xisbi ee mucaaradka oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa ugu baaqay xubnaha guddida doorashooyinka ee muddooyinka ugu dambeeyay murug ka taagay inay iscasilaan si buu yidhi loo helo saaxad lagu qabto doorashooyinka isku sidkana ee wakiilada iyo deegaanka islamarkaana uu dalku muranka dhinaca doorashada uga baxo komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday oo horena halkan labada oday maalintidhooda ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen inay banneeyaan maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga wax niban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixda iyo xubintii wadani aan la dhaarin ama la ansixin toddobadoodaba waxaan ugu baaqaynaa inay iscasilaan inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan waxaan u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya waxaweeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan ma aha waxaan idinkun idinku bilaabayaan ugu shalay baan ahaan jiray 2007-2008 baan iska casilay san adigoo shaqaynayay xisbiyadii ma diidin xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si publiga laakiinse waxaan uun isku garan waayey markaan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenka ahaaba waan iska casilay waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaam ahayn kamaan qaadin marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonayaa ummaddii oo raalli ah ummaddii oo diyaar u ah ummaddii oo ogol inaad kala xukunto ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynibay ayay macno leedahay waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey qalad iyo sax wuxuu doonaa ha ku yimaado waxba ku tiigaali maayo haddii laydin eeseeyey saddexdii xisbiba ay idin aadeeyeen oo ay ka timi uun ama saddexdii xisbiba yaanu labadii xisbi mucaaradku xisbigii kalena aanu waxba difaacinay uu diyaar isna u ahaa waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydan kalsoonidoodi haysan waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinku codsanaynaa oo idin abiil garanaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado doorashooyinkiina loo qabto sidoo kale hogaamiye xirsi ayaa ugu baaqay madaxweynaha somaaliland inuu fuliyo go-aamada ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu ay markii hore iyagu ay soo dhoweeyeen madaxweyne dalku adigaa maanta madaxweynaha adigaa jooga labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi madaxweyne adiga arrintu miiskaagay taallaa adigaa lagaa sugayaa xilkii qaranku aaduu ku saaran yahay hogaamiye wadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa ugu baaqay taageerayaasha labada xisbi ee u cidiya wadani inay xasiloonida iyo nabadgelyada ilaaliyaan ayna ka warsugaan qodobada ka soo baxa kulamo maalmihii ugu dambeeyey labada xisbi magaalada hargeysa uga socday waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaa waxaweye ucud iyo wadani oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxaweeye tala ururintii iyo sidii waxaweeye xog loo ururin lahaa ee laysugu iman lahaa way socotaa waxaan leenahay taageerayaasha dulqaadkiina lahaada waxa weeye wixii talayo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo darqyada soo marin jirteen wixii kalena naga warsuga waxa weeye beshaniskiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu habato dhinaca kalena hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ayaa baaqu diray guddidii dhexdhexaadinta ee hore go-aamada u soo saaray dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awoodeen u wada sidaana kalsoonida idiin siinay baana kalsoonideeda u haysataan waxa weeye go-aankii aad rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen waxaa ka qaban kartaan awooddiina cabdiraxmaan cabdilaahi fantastig ariel t v hargeysa adeega cusub ee shirkada dahabshiil iyo ii dahab
هذا معمل أذى كان عصبي عصر جاه وحه وكون سهل يا إن أذى هو شو جبوري جاه ما وصل جابت هذا الشقاق الله عجوحه وشيد أصحاب هذا يهلك هذا شو جدافع هالدنيا